بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تهي خوف بالوضع سيجار جاد يوحي لم يتقع شيشة رمان اسكو در ما تهي خوف وحا استعماره حدي اي جواب تهاتهي وحا اللو جرى بشي إلهي سبحانه وتعالى او كوا فجن لها يعني او كوا معان كورها عاوين لها ان وحاس عادرته وقو بشان وحي تهي تربيو نفسه دالي او تهي تربيو waxaad maalintii oo dhan aad ka soontay inaadan sigaarkii cabin jaadkii aadan cunin shiishadii aadan cabin iyo wixii la midka oo balwad aad leedahay bishan marka maalintii subaxii markuu waaga baryo ee aad saxuurato kadib ilaa in maghribkii ilaahay subxaanahu wa ta'aala dartiisa waxaasan u deysay ma hadda waxaad kali weynaysaa in inta kale ka harsan hee inaad wixii aad joojisa ma kali weynaysaa isku day haddaad balwad leedahay inaad joojisa bishan inaad nafsadaada hee aad ka goyso waxaan yani maxaan ku dhahay caafimaadkaada waxba u dhimaynin xumaan ma ahane caafimaadkaada keliya ku sameynaya maxay inuu dib u celiyo oo kuu keenaya inaad macnaha yani noqoto qof u dhinta yani dhaqaale ahaan u dhinta u fiirso dhaqaale ahaan u dhimanaya qofka wuxuu u dhimanaya nafsad ahaan oo caafimaad ahaan u dhimanaya ehel ahaan u dhimanaya dabeecadi iyo xumaan un ayuu la soo taagan yahay dagaal uu la soo taagan yahay waxaasi macnaha qofka nafsada guud ahaan baabi'inaya inaad yani bishan aad yani tamaaman aad jarto oo aad la imaato geesinimo oo aadan samayn ku laaban sida soonkii oo u bilowday inuu kuu noqdaa la doonayaa bishan isku day karti aad leedahay wallahi waad awoodaa ma samayn kara hadihin waad awoodaa qofka wax alla wuxuu iska dhaadhiciyo wuu samayn karayaa haddaad iska dhaadhiciso ma samayn karo oo ma awoodo dhac ma awoodi karays maxay waa iska dhaadhicisay laakiin haddaad iska dhaadhiciso waan awoodaa waan samayn karaa ma isticmaalaayo maanta igu dambaysa ama shalay igu dambaysa haddii aad awoodda la imaato iska dhaadhicinta la imaato biidni illaahi tacala ilaahu ku caawinayaa maxaa yeelay ilaahi tabaaraka watacaala qofka khayr damca inuu sameeyo ilaahay subxaanahu watacala wuu ku caawiyaa qofka khayr raba inuu sameeyo ilaahay subxaanahu watacaala wuu garab qabtaa ilaahay wuu hagaa wuu toosiyaa balse qofka xumaan u bareera shaydaana garab qabtee wada ee socodsiiya ee wixii macnaha ku kaalmeeya noqo dhinaca ilaahay subxaanahu watacala inaad soo aado noqo ilaahay subxaanahu watacaala hee si uu garabkaada u galo macnaha kuu caawiyo kuu waafajiyo in adiga go-aanka alla imaato waad awoodaay samay bishaanaynan ku dhaafin adigoo maxaan ku dhahay waxa aadan jarin makhribkii marka la gaaro nafsadda waxay ku dhahaysaa maxay yacnii isticmaal wixii soo qaado ama qayil ama wixii la midkay ku dhahaysaa laakiin kadib waxaad ku dhahaysaa nafsadaada go-aanaan gaaray inaanan samaynan go-aan ku gaaray waxaan go-aan ku gaaray in aan arrintaasi joojiyo maxaa yeelay nafsadeeday u dhintay familkeeda wax u dhintay dhaqaalaheeda wax u dhintay way ibaabi'isay sidaa darteeda kuma soo laabanayo ku dheh sidaa ha yaa nafs ghurrii ghayrii aniga ha igaadi nafsadeeda ima gaadi kartide cid kala gaadde ha balwad waxaan ku furay saddex dalqadaan ku furay dhibishan fur tuur nac go-aankaa nafsadaada ku macnaha yacni adkay ku adkayna sadaa go-aankaa biidni illahi tacaala ilaahin ha kugu caawiyo cid al ciddii balwad leh ilaahay subxana wa tala ha ku caawiyo inay iska jarto oo ilaahay tabaaraka watacaalana ha toosiyo hana wada hanuuni dhammaanteenana wasalaamu calaykum waraxmat ullahi إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها عن العليا مغانيها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها